waxaad ka ogtahay qaabka cusub ee isku aadka UEFA Champions League loo sameeyay iyo sida wadaagga gruubyada ay ku imaanayaan kooxaha. Tartanka UEFA Champions League oo 17 bishan September la bilaabi doono ayaa lagu soo kordhiyay isbeddello muhiim ah oo saameyn ku leh qaab ciyaareedka kooxaha ka qaybgalaya. Tartankan oo ah midka ugu xiisaha badan heerka kooxaha ee qaaradda Yurub ayaa waxaa lagu soo kordhiyay 4 kooxood oo cusub, taasoo tirada guud ee kooxaha qaybgalaya ka dhigaysa 36 kooxood, halka markii hore ay tirada ahaan jirtay 32 kooxood. 4 koox ee lagu soo kordhiyay ayaa ka kala imaan doona 2 boos oo la siin doono kooxaha qiimeynta sare ka haysta UEFA, kuna saleysan waxqabadkooda tartanka Yurub xilli ciyaareedkii la soo dhaafay, laakiin aan u soo bixin champion-ka heerka qaranmadooda. 1 boos oo la siin doono kooxda haysata horyaalka heerka hoose oo ku saleysan qiimeynta UEFA. Kooxahan ayaa ka kala socda wadamada uusan horyaalka ka mid ahayn horyaalada ugu sareeya Yurub, iyo 1 boos oo la siin doona kooxda ka socota wadanka kaalinta 5-aad ka soo galay qiimeynta tartanka UEFA, iyo 5 xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay. Isbeddellada ugu waaweyn ee loo sameeyay qaab ciyaareedka tartanka waxaa ka mid ah kooxaha oo loo qaybiyey 4 dheri, iyadoo 9 kooxood ay ku jirto dheri walba. Koox kasta waxay ciyaari doontaa 8 kulan heerka horyaalka, 4 kulan oo garoonkooda ku ciyaari doonto, iyo 4 kulan ay martigelin doonto, waxayna sidoo kale la ciyaari doontaa 2 kooxood dheri walba. 8 kooxood ugu dhibcaha sareeya ayaa si toos ah ugu gudbi doona wareega 16-ka, halka kooxaha ku soo xiga ee booska 9-aad ilaa 24-aad play-off ay u aadi doonaan, iyadoo 8 koox soo baxa ay ku biiri doonaan 8-dii hore ee 16-ka iska xadiriyay. Tartanka ayaa ku sii socon doona qaabkiisii bugbaxa 2 lugood ah laga bilaabo wareega 16-ka. Qaabka cusub ee tartanka UEFA Champions League wuxuu ka dhigan yahay isbeddel weyn oo laga beddelay nidaamkii hore ee heerka gruubyada.